مناسبات برادية قوي سوق بنقابيين مسؤولين توسارات ورفافين تيولي بأهلادة يا قرابادة فنان كيوينا محمد سليمان تباع ويسوق تضبات كان كوغيري يوضي ودن كاسي تشرملكا ايا وحلا وقف تحرون توسارات ورفافين تا مناسبات داسي واللوغو هاللي سي ديار قروغا آس كمرحوم كا يوليبا تاريخ دي ديرا وكلها دل كان جمهورية دا سوماليلا يوليبا دادكا كوها الله اف سوماليغا وحانا مناسبات داسي سي كالدوان وغو هاللي غار كمي دا اهلادا قرابادا مسولين توسارات ورفافين تا وغوه ريو سير كوحيانكا وسارات ورفافين تا عبد واحد عبد غادر عبد الرحمن agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka waxa sidoo kale ka hadlay qaar ka mid ah salaadiinta boqorada iyo waliba ehelada qaaska ah kuwaas oo ay ku jireen qaar uu ahaa fanaanku awowayaal iyo waliba qaar uu sidoo kale uu ahaa ehelkiisa qaaska amaba ka soo jeeday magaciisa oo ka mid ahaa wiil uu isagu dhalay waxaanay dhamaantood Ilaahay uga baryeen inuu naxariis jeeno owgeeyo marxuumkaasi waxaana sidoo kale tacsidaasi u direen dadka iyagu ku hadla af Soomaaliga oo ay ka tacsiyadeen garidii naxdinta lahayd ee ku timi abwaankii gaar ahaan ka soo jeeday dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Saleeban Tubeec gaar ahaan ee Soomaaliland oo ka baxay marxuum Maxamed Saleeban Tubeec Ilaahay isagana waxaan uga baryaynaa inuu u dambi dhaafo jannadiisina ka waraabiyo intaa kadib waxaan halkan u joognaa inaynu ku dhawaaqno xukuumad ahaan in meydka marxuumka xukuumaddu ay go'aansatay in lagu aaso magaaladii ku dhashay Berbera iyadoo la raacayo marka dhalashada laga tago dardaarankiisii oo ku dardaarmay in magaaladii ku dhashay lagu aaso kadibna ay go'aansadeen ehelkii iyo qaraabadii qoyska uu ka tagay oo ay awr halkan laga fadhiyaan haaskiisii Khadija Ismaaciil caruurihii awoowga ahaa salaadiintii iyo boqoradii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii beesha qaybaha kala duwan ee bahda warfaafinta dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo kuwa caalamkuba iyagu ay ka wada hadlayeen rag ay wada shaqayn jireen qaar iyagu uu ahaa macalin ba uu ahaa dad wada noolaayeen hadda si kooban hadaba annagoo arrinta halkan aan u fadhinaa waay tahay tacsidiisii iyo sidii Soomaaliland loogu aasi lahaa aan si kooban uga warramo Maxamed Saleeban Tubeec ilaahay maxayshallaha ka waraabiyee waxa uu dhashay sanadku marku waa 1914 isagoo ku dhashay degmada Badbala gobolka Saaxil tuulo ku taalo Liyaho Laalis محمد وحوها إلى هنا حريص الله كورابية بقر كي عطك فنان عطك اللوغة وظهري وأي أمدد جمهورية الشمالي لانك يأنت أب الشمالي كوها بشارة أي تاج كعطك السيسي بوها وحن لا يهي إلى هاي حريص الله كورابية إيه أنا سمري من الله كسيو سيدي فنانين تي هورة كاريا اسمان محمد كل انت دمتي أردن سيدي اللوغو آسي آس قرن إن محمد سلبان اللوغو آسو سببتها محمد سلبان ومواد السومالي لانا وبهذا فنكا يسوي جانت سومان لان هرك عيان إلا بلغ قادو ماشو كل شيء إن لغو آسا يلا ذلك ترمى كلا جسوا قادو حكومة سومان لان أي عدايسي موقف كذا كو آدم مواد كارير سومان لان سومالي ما مع كلها ده شرف بي وتهي قرنكا يو قيمه سبا وضياشا كهو قلي حوقو قشق يو بقر كيو سرادين تيو يا أولادي بك بدهي إنه نقوم هذا عنينا دولة الصومالي اللي الوحي كلو سمسي أس قرن ولكسن قاري وانا نقوم هذا عنينا أنا غير بعد فنانين تكمل كان من قويسك وكل شيء محمد سلمان وحن كلام هالك كم هذا عنينا يا بصير كحجين كعبد واحد يوم بده حنا كحجين كتمرد الصومالي لان يدو لبدأ وهو قامين هو أحمد محمد محمود سيرايو oo iyagu markas tahil iyo hooga la garab taagan aan beeshan aanu ka soo jeedin ilaahay wana xariisto naxariis jirna ilaahay ka waraabiyo wuxuu tu dhashay laalis berberana uu soo toray waxa weeyaan meel sare uu tu dardaarmay in uu aaso berbera geerida naxdin tare ee ku timid aabahaa Maxamed Saleeban Tubeec anigoo ka tacsiideenaya reer Maxamed Saleeban Tubeec oo dhan halkan kalena waxaan uga soo jeedinayaa dowladda Soomaaliland sida fiican ee sharafta leh ee maamuuska leh ay noola qaateen inay u sameeyaan aas qaran